مناسبة لقدها فريد اسمها عصري جيدة بتاور ولا قد يسدون مقالة مقدشة اسلامر كان عائلة دا شركة عالمي جيدة بشيل جروب اسمها نوع احمد عصري اسلامر كان اكا كومنا دونشان يلواتن تبغى يتطبع هسو عن نرقرونا ايا لورد يسدون احب عصري وانا رسمي هرين نوع عيسى لغير قليل ديگانة دا سومالي دو دكتو اسمها ايا واحا وسعون دونا مدسو دون بلودا هدبا مناسبة دا فرق اسمها دا بتاور عصري ايا واحا لو غبت مقالة دا مقدشو وحانا كسو غيب قلش تراكيشو كسر سريسة دا بشيل جروب وكم دي اي قدومي وحيجين كداب شيل جروب حبنا كترسن قلها وسيرة الدولة الفدرالية الصومالية مدح دقم دي أغوني هنا يمرت شرفات وترابضن وورينا وحمد شاسي كهالي قدومي كحيجين كداب شيل جروب سعيد محمد سعيد تاني فرت الشعب كالي ضدك وحل قوي غانا إن حنتدو قار إلهي باقيبية حنتدو ضد قار إكور مقال ده إن أن دار لقود الإسوق وفقر وضيه شو حكهبون إن لشار قرأيه dadka ay wada yeeshaan marka hordaartay dadka ayaa leh dadka ayaa ibsanaya dadka ayaa ayaan u keen waxaan anagu u soconaa wax weeye maadaama aan shirkada ugu waayeen dalka dalkana dib u dhis uu baahan yahay inaannu bilowno tartankii dib u dhiska intaas kadib waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Soomaaliya shirkadda Daabshiil Group Xasan Cabdi Cawad oo si weyn uga warramay dhismaha isla markaana sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha deegaanada Soomaalidu degto runtii daartanu dherer kaliya maaha laakiin waxay diraysaa fariin fariinta ay diraysaa waxa weeye wadanka inay ka socoto horumar oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan daartan waxa yeelanaya adiga iyo aniga Daabshiil waa dhisaya waana inagu wareejinaya daartan dhammaanteed waa iib suuqan waxa laga furayaa suuq u qalma suuqyada Nairobi Istanbul iyo Dubai daartan waxa ku baxaya ku dhawaad 20 milyan oo dollar 20 milyan ee dollar dadka ka shaqeynaya ee dhisaya wixii technicalka culus ah oo aynu u adeegsan doono maadaama wali aynu soo kabsanayno dad aqoon u leh si waxaan u soo rooban mooyaane inta kale waxay noqon doontaa Soomaali inta iskadii waxa madashaasi laga sii daayay program ku saabsan dhismaha Daab Tower waxaana ka warbixiyay Ahmed Ciise oo ka mid ah saraakiisha Daabshiil Group ee Muqdisho iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee Daabshiil Group Daab Tower waxa weeye horta waa fooq loo wax loo yaqaan mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan marka wuxuu ka kooban yahay moolalkii wuxuu ka kooban yahay xafiisyo wuxuu ka kooban yahay apartments meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo goobaha cuntada masaajid conference room waa magaalo dhan oo maxay raad daruuraha gashay Dahab Tower horta sideeda real estate-ka waa halka waa daaqada laga eego horumarka wadan kasta dhankooda yagno halkaas waxa ka hadlay marti sharti kala duwaneed ay ka soo qayb gashay madashaasi lagu dhaafay dhismaha casriga ah Dahab Tower oo ka mid ah gudoomiyaha degmada Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya marka mashruucan iyo runtii iyo maaragtay iyo towerka ay horumarka soo dhaweeyna Allah barakeeyo leenahay sharaf ay noo tahay reer Muqdisho sharaf ay u tahay inaan ka soo qayb galno xafladan ay noo sameeyeen Daabshiil Group ee uu hoggaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Daabshiil oo runtii maanta xafladan ay tahay xaflad taariikhi ah in la halkaan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya runtii waxay ku tusaysaa gurigaasi waa mall waa xafiisyo waana deegaan intiba isugu jira waana sida hadda ka dhawaajiyeen guri oo shaqsi leeyahay ama shirkad leedahay ma ahayn waa guri ganacsi loogu talagalay sharaf noo ah maantay inaan goob joog ka nahay idinkala soo qayb galo munaasabadan daafurka Dahab Tower. Dahab Tower waxay diraysaa fariin ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda. intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dowladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliya wasiirka qorsheynta wasiirka dastuurka wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya mabruuq waxaad noqoteen shirkadii ugu horeysay garata sida baakaa iyo dadkii ugu horeeyay halkan ay ka sheegeen inay wadankooda inay maal gashataan tan wixii ka dambeeya hadii la idmo
calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliya tusaale u noqon doonta dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka wadankaare dee dal dadkiisiba ay maalgashan waa in cid kale kusoo dhiirin mayso marka horta waxay dowladnimadiina waad u heelisteen dadkiina waad u heelisteen dahab shiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida anu waxaan xasuustaa beryaha aan Aashiya ku noolaa meel Hindiya la yiraahdo oo aan arday ka ahaa iyo aniga iyo ehladeedo afarta qaaradood kala joognay iyada isku kaay xidhi jirtay dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidheysay marka maanta hadii dhanki dhismahana ay si weyn ugu soo biireen waxaan u maleynayaa qurbo joog fara badan bay horta dadka ku soo xidhi doonaan sidii la sheegay abaarmadii ka dhistay meesha la yiraahdo Turkiga meelaha tabshiil kuma cusba shaqadani garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo dahabshiil baa la ta ugu weyn garowana xabarna waa tan Hargeysana 10 magac baa u bixiyeen ta ugu weyn buu ka dhisay marka horta aad bay shirkadu dadaalaysaa dahab tower oo siday inoo sharaxeen kooxda dahabshiil ah magaaladan oo hal guri ka kooban wax alliyaale wixii magaalo laga helayay waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka koobanta waxaa alle mahadii ah in maanta Muqdisho aan u joogno iyada oo la daah furaayo mashruuca dhismaha dahab tower oo ah mashruuc qaran oo wax weyn ku soo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho wax weynna ka bedelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay gabagabadiina waxaa soo xiray barnaamijkaasi lagu daafuray dhismaha cusub ee dahab tower magaalada Muqdisho ay ka hirgelinayso dahab shiil group wasiirka hawlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta farxad gaar ah ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahano daafurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi xafiisyo iyo meelo deegan maxamed cali dan wararka telefishinka madaxa banaan star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland